jaamac shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta reer soomaaliya islamarkaana ka qayb galay shirka bilaha garxajis uga socda magaalada burco oo bulsha t v la hadla ayaa waxa uu tacsi u diray suldaankii shalay tuule allow naxariistay ku geeriyooday duleedka waqooyi ee magaalada burco suldaan afiyere oo shil gaadi ku dhintay. Suldaankii soo dhaweyntii baan ku wada jiray, malagii baa soo doolay, malagalada ciisma hortaagi karto, waayo weynaan arkayba si looga baxsadaalo ma jirto. Marka waxaan ilaahay uga baryay inuu naxariistiisa jannada ka waraabiyo, ubadkiisii iyo eheladiisii cidii uu ka tegaybana uu samri iiman ka siiyo. Sidoo kale jaamac ayaa waxa uu ka waramay ama aan wax ka weydiinay shirkaasi wixii ka soo bixi karaya. Waa wanaagsan ilaa hadda, ilaa hadda waa caadi. Maxaa laga filayaa inay ka soo baxaan shirkaas? Taasi waa la sugaysaa, ha la sugo. Cabdibaadir Cudayb, Bulsha TV, Burco. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. waxaan u jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed, ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idin kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan, isku halayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xubnaato. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8 8 4 gees ama 8 2 4 gees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.